السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي ياسمين واي سودو عافمات في عام هدا يبعسو تاي سودو ولا عليك الوائد السلامي. أنا جبقين ما انت عريام أقول عريام قرح الحيد وسا وصبحة واسين نقوني وصبحة واسين نقوني سا مركة الحمد لله جبقين سوية هاي ودن كي جوكتين خص إيه وقروا جعل مركة لأنه ميل هبل انجوغا عندها إله وكبدادي إن شاء الله آمين يا ربي. الحمد لله فيدي هان وحكو سابسن يعني هل معها اللبا معها قبل بضن ايويديا سؤاشان مارك ما اقران وحا انا قل ايويدي كود هوريت انتان فيديا دحقلين وحان قشنها ما تبضن هوا الايويديا عن بورد وكالي كباير فاشن واجيدا لحظة سونو كوتا هدار توا حيري كرتا هدار بتوا فري كرتا مجددو حري يروك اللي انقر انكو حيري كبير فاشن دات كام هدا قش عم بور بدن هاي الايده سو صوته وحن كسي جعل عم بور كان حمد كو كلي انت وحو كلي قروح قروح مو جديد ما شاء الله قعمها سهر قعمها وحو كلي هي واسع واي مركا ويسي سنيسد وجيدي كرتا ادو بلوز حتى فرن هلف هلف وين لما اهم مو جديد ما شاء الله تبارك الله مركا بير فاشن ساك ساك مركا نشتوا اريدين سنه لبس سنه عمل على شقي لما جرب عمل على الشقي ساك مركان صوب اشتوا حاله هاي what's the occasion ما انت انت اسعتها هو يا علي ده where are you going انت اسعتها علي ده مركه ما شاء الله تبارك الله مركه هو يا اتاي مر مركه قاركود او استترنا وحيريس بوست اسك قاد خوغا قف كو سو دلالايا ما شاء الله تبارك الله مركه كبير فاشن دات كان كدل بدا وجدا ما شاء الله اساس اقول حبدينها إذا إيماني صوحيرة وحق مباهلنا هاي أو بستنا قد إن شاء الله تعالى مارك مارك استوى على عليالو وحالي السوي ديا أبا ياسمين المهاد مؤد بالدك تا للا شدود سؤاشا سأيو صوبرت مارك استوى على السوي دين جري أكثر سنة عملة كجر دوان يوتيوب إن شاء الله سان جعل هاي جونا ميتها والي ويديا سؤاشا سما أقامه دادا يبكو هاي ساب ماركو حا إشعاشا وحي تابا ياسميني إيما هاقا ما حا أسمي ساب للشدود That's the question كوريس إكوين وحيين وإلي أقاداني ربان ماركا أنكو الشاقو أنيقا قولي وحاقو ساقري أعبان الصومالي هاي هو ينا إي صومالي تاي أنا لحي تغسى نجرو علي إصو والعيدية marka gurigaasa ku soo kale ogow maskaxdeeda cunuga marka wax lagu soo barbaariyo saas u xogo ku sii soconaya marka aniga waxa lagu soo barbaariyay hooyaday marka aan yareen qeyr allah siiyo wayna acknowledge green jirtay wayna qiimeyn jirtay waxay dhihi jirtay june oo kaleeto waa bishaan dhashay june waxaa ii dhashay yasmin waxaa ii dhashay ayuub waxaa ii dhashay aniis way tirin jirtay hooyaday maasha allah dadk jikada baryahan ku jiro waxa la ilaahay xaashiyaha inta ku jiro yasmin ee maxaa waaye xaashiyahan waa recipes recipes waxa waaye waxyaalaha cuntooyinka saas ugu daro kaleeto markaan noqono oo kale saalax haduu rabo inuu ilmaha u sameeyo ama ilmaha ay sameynayaan way fiirinayaan kale kale sameynayna markaas caawin inta uu dhajiya that's what that is kaas waa ka jibaadi marka hooyaday waxay dhihi jirtay wayna qiimeyn jirtay بالهبل وايو هبلو هبل عش مرك أنا جو كده تمام توح أبو سوري ده أون ربنا أقول جبابة وحيت هاي مي مي أقول جرب فيديو وحندو يا شنتيسة المي مت كم مت إيه عش مرك وح أري ياسمين تمام في فيديو وسمين يساي كجباب شو سؤال شاس ما فهم يسا مرك مي وح المي هيجا أنا جم مرك وح أقول سوكر يقولي سامالي إيه هاي ده بيجي ها مالي هبل هبل إيه ده شو ساعات هبل ونقطة شيء guriga ku dhalay ama isbitaal martini aan ku dhalay ana waxa moqtahay marka saasa ku soo koray doorshi iyo party party way mali ku soo korin aniga waxaan ku soo koray qiimeyntaas kali hebelo hebelo ma ta dhashay ilaahay ku badbaad shu wana wala duceen jira marka waxaan ka guri Soomaali saasa ku soo koray waxaan ka hadlayaa guriga hadda aniga aan ku noolahay ninkayga Soomaali ma aha marka aabbahay Soomaali u haysa sala igu soo barbaariyay nin gacanta waxa u soo galay maasha allah tabaarak allah he's amazing eh laakiin Soomaali ma aha hadda igu cusub tahay qidiisan la kulmay saddex waxay qiimeynayeen saddexdaas waxna waxay ahayd Christmaska
iyo Easterka iyo dhalashada ciidiisa waxay la tahay wax weyn hadaan maalmahaas loo tagin dagaal dhacay feera dhacay feera dhacay waa la isdagaalayaan ku dhahay laakiin Ilaahay wuxuu iigu gargaaray maalintii uu saalax shahaadada qaadanayay ashahaadanayay ninka Ayuub la dhahayo maasha Allah muslimka ahay wuxuu yiri American Muslim loo ahay shahaadadu siinayo shahaadada saalax waxaan kuugu darayaa uu yiri oo diinta muslimka ay isklaafaysaa iyo diinta ahadda ka tagtay in aad u tagto ciddaada Christmasta iyo Easterka iska ilaali aana dhahay marka saalax wuxuu u qaatay ciddiisana waa fadhiyeen maalintaas waa xusuustaa qof ka mid ah xataa uu isoo odhaaday anaga Christmas ma ku arkayna miya hadda ka horna gabdha Soomaaliya isoo qoray waxaa la dhahay waay ay diintiisa inta uga bixisay oo ciddiisa Christmaska iyo Easterka u aadeenin shame on you abaya Yasmin qof xunaa tahay abaya Yasmin ana qof xun ma ihi miskiina iska ahay anigoo waxaa xusuustaa meel taagan elevator iyo aan saalax la kulmay kabacdeen wuxuu i dhahay You are beautiful. Gabar qurxoonaata buu yiri markaasaan iray. Thank you. Waad mahadsantahay. Wuxuu yiri awalan inaan ku bartaan rabaa. Waxaan iray waa i baran kartaa. Wuxuu yiri gurigaaga aan kugu soo salaamo. Aniisaa joogtaa iray. Kal iyo mooye wadato. Boys can't come my house. Wiilal gurigaaga ma imaan karaana dhah walaalkii. Markaasuu wuxuu yiri waxaan jeclaanaa inaan ku sii barto. Waxaan iray walaalo waqtigan kaa dhuminin aani muslimna aani ka aroosaa aani muslimnu ahaada waay markaas yiri what maxaa waxaas muslim maxaa waay inta yaa sheegay quraanka sheega quraanka maxaa waay quraan buugay waay hadda ilaahay ii soo dejiyay walaalkay marka ilaahay subxaana wa tacaala watay in uu 26 sano uu muslim ahaado ilaahay in caaska imaado marka shame on you waxba ha idhihin aniga qof xunaa tahay idhihin ilaahay ninka muslimsada ilaahay kaansada aniga waxaan taaganahay ilaahu aniga jidka muslimka igu marsay marka subaxii anaga muslimka galabtiyana laga qaadi karaa marka qof xun ma ihi alxamdulillah ilaahay wata dhincaas ilaahay qaada ka kaansada muslimnimadiisa aniga wixii aan ahay la u sheego mogtahay calaa kulli xaal kabacdeen sheekh yaa u sheego waxaa la dhahay haye ogow waa la dhahay inaan ma taqaana aadi karin marka gurigayga waxaa la iga weydiiyey abaa Yasmin ahaanta maxaa u sameysaa ilmaha maanta oo kale cunugayga mid ka mid ah dhashay maxaa suubiyaay oo kaleeto marka ani isaalax doorsho ma u soo gadno shumac shumacna ma ku ridno mana shidno ciddiisa saalax oo kaleeto hadda mid ka mid ah waxay u soo qorayaan xaashi waxaa la leeyahay dhalasho wanaagsan la hada ididiisa soo dirtay shalay uu mid aqrinaya boostada ku imaaday eedo kaara loo soo diray lacag yar aan lagu soo riday eedo waxaan rabaa inaan ku dhaho dhalasho wanaagsan hadiyadana ku soo diray lacagta ay waxa rabta ku gado waa ku qiimeynaya waan ku jeclahay kaas oo kale aniga ma dhaho ciddaada kaarka lagu celiyo lacagta lagu celiyo booliskiya ahay ma dhihi wixii lagu soo dirhaa waa maadsanta ilmeega u sheegay intaas oo sanad waxaan ku soo barbaarinay Sabrina iyo Suleyman doorsho uma sameyn jirin doorsho maana ka yarbaan gurigii doorsho waa sameynayaa macmacaan waa usubinayaa laakiin maalinta dhalashada ee special ahaan intaan doorsho meel ka dalbo oo wax u soo sameeyo shumac dhanka buuxsho fariisano happy birthday way iyo waxaas uma heeso haddana waxay ahayd wax oo naturally ba noogu imaaday inta aniga saalax fariisana ma dhihin haye dhalashadeedu waa inaan taqaana aan waxaan u sameynin oo kan iyo kan maba sameyn ba naturally ilaahay saas nooga dhigay alxamdulillah marka aan ahaanta abaa Yasmin gurigeyga ilmahayga birthday party iyo waxaas ma sameeyo ii party waa suubiya ii sheeg haddii maalinta aniga isaarax is aroosno kaleeto ogeyda ma sabra iska qaadna qadan u dalbo kaleeto waxaan leeyahay ma sabra iska qaadina maanta waa suubinaa saas laakiin doorsho iyo wax waaweyn iyo shimac shimac gurida ay cunug kasta ah ani ahaanteyda ma sameeyo waana weydiiseen waana mahadsantihiin waana ogahay soomaali badan inay mataqaana hadda sida dadka maaragtay caalamka oo kaleeto iyo gabdhaha hadda yaryarka oo jiraan waxay jecel yihiin cunugooda my baby's 1 year old cunugeyga hal sano jira waa inaan doorsho keena waa inaan koofi hebel u geliyo waa inaan buufigii fiiq fiiq dhahay aan sameeyo waxyaalahaas alxamdulillah aniga hadda adiga jeceshahay UBU
adiga hadii gurigaaga iyo waxaas go'aansatay adiga iyo ninkaaga idinka dhexaysa aniga ma soo biyo maxaad manu ilaa amuuradiisa waxaan u malaynayaa inay tahay hooyada waxyaalaha ee guriga ku dhaqanto abadana dhacayo aniga soomaali ahaana la ii soo koriyay marka waxaas camal mi lagu soo korin marka ma sameynaynin saalaxna waa iska nino hadii wixii waxaana soo galaynaa maanta waxaan u soconaa dukaanka oo okay hayaan sii arkaa ule hadiisan waxay diinta khilaafaynin ahayn mana la murmo anigii ilmaha hadii aan dhaho kaleeto christmas ciddaada aadaya ilmaha wadaaya wuxuu leeyahay diinta nooma ogolee ma fariisatid marka kaasoo kaleeta marka ani ahaanteyda abaa yasmiin la isoo weydiiyey su-aasha maxay ahayd oo maya ma sameeyo birthday ahaan oo kaleeto maanta kale song waaye cashadeyda sida afurkeena u samaysanaynaa waa fariisanaynaa macaan yar hadii mataqaana aan ka gaarsiiyo kaleeto mid ka mid ah waa suubinaa hadii kaleeto ka gaarsiinana waaba dhammaatay cadcad chocolate maybe inay iska cunaan marka alxamdulilah ma suubiyo ani ahaanta waana mahadsantihiin hal ma aha laba maa markasaa la isoo maybe waxaa isdhahdeen umalaynaa nin oo soomaali ahayna qabee ee weydiiya abaa yasmiin marka maya ma suubiyo ish waxyaalahaas oo kaleeto intaan sii dhamaynaya waa idinka tagayaa jasaakallah khayr sa ii weydiiseen vinegar ii yaala sinkigaan rabaa maanta maaragta inaan ku shubo vinegar waxaa la aqal iyo biyo oo isku daro kaleeto ka saalaxa xalay wuxuu sameeyey waxaa cunnay shrimp waa geed yaryaro malaay camalo badda ka imaado marka xoogaa sinka iisoo shishiirooyo marka waxaan isla vinegar ku shub marka insha allah intaan sii dhamaystiraya waa mahadsantihiin walaalahay sida sharafta oo leh oo markasta iisoo weydiisiin oo dhahdiin abaa yasmiin ilmahaaga maxaa u sameysa marka gurigaaga wixii adiga okay ah oo diintana ah oo ku dhaqmi kartid waa inaa samaysan kartaa aniga iyo saalax waxaa aad noogu weyn oo dhib weyn noo ahayd in aanan cidiisa christmas iyo easter aadan taasa anaga dhibkaasa aniga kuugu ahayd cidiisa oo mataqaana xanuun ku dhufanayso oo kaleeto waxay kusoo dhaqmi jirin hadda waa la qabsadeen marka waxaa ogaataa waxyaalo waxaa jira birthday oo kaleeto aniga wax weyn ila ma aha dhalashada cunuga wax weyn ila ma aha waxaa wax weyn ila ah oo kaleeto ciido kaleeto ciida marka saalax wuxuu ku dadaalaa inaan hadiyad siino inaan ninac bac loogu xiro in la qiimeeyo lacag yar la siiyo oo dhan maanta waa ciid waa maalin farxad eh taasaa marka qiimo weyn noo ah alxamdulilah jasaakallah khayr sa ila socotiin waxaan leeyahay maantay consultations gabdhaha soomaalida gabdho kaleeto iyo xafiiska kuma soo biya hadda gurigan kusoo biyaa marka kaasaan leeyahay marka jasaakallah khayr hadda ay cusub tahay ilahay waxaa ku tugay su-aashiin inaan jawaabi oo qaladna la ii fahmin subscribe na suubsa gamalalka yarkaana nash siiso suulkana kor u taag friin oo khayr qabana noo dhaaf insha allah kaba yar fashionna waa ujeediin maxay ahaato isku ogaada insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maalin wanaagsan. This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles. And we have, we also have honey. This is raw honey. So it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends. And this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, FitraWellnessCenter.com.